maanta oo kale mar laga joogo 57 sano waxaa calan soomaaliyeed oo gob ah laga dul taagay dhul soomaaliyeed oo xoroobay. Dhacdadaas tobanaano kun oo soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay magaalada Hargeysa, fagaaraha calankii Britishka ahaa lagu dejinayay, calankii Soomaali ahaa, calankii Soomaali ee lahayd oo curteyna lagu saaray. Hase ahaatee, dadkeena aan waagaas joogin ama aan wax badan kala socon taariikhda, waxaan u sheegaynaa in calanka buluugga ah ee astaanta qaranka Soomaaliyeed meeshii ugu horreysay oo laga taagay isagoo xor ah ay ahayd magaalada Hargeysa 26 Juun 1960. Guushaas oo loo dabaaldegay ka sokow kumanaan Soomaali ah yaa isugu soo baxday farxaddaas xornimada 26 Juun, waxay ku dhawaaqayeen oo dalbanayeen si aan shuruud lahayn in loo mideeyo inay la midoobaan gobollada koonfureed ee Talyaanigu markaas haystay ee waalahood ahaa. Afar maalmood kadib iyaguna waa xoroobeen 1 Luulyo 1960. Xorriyadda ka dhacday 26 Juun gobollada British Somali Protectorate Somaliland waxaa laga soo hooyay isku duubnaan iyo midnimo shacabka Soomaaliyeed, waxaana kaalin horseeda ka qaatay suugaantii waddaniga ahayd ee abwaanadii ay ka mid ahaayeen Haaji Aadan Afqalloo, Bakhad Cas, Cabdulaahi Qarshe, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Xuseen Ow Faarax, Cali Sugul, Qaasim iyo tiro badan oo aan halkan aan ku soo koobi karin. Dharaartaas markii uu hubsaday in calankii gumaysiga la laabay, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Suldaan Timacadde waa kii inta uu dadkii meeshaas wiil ka soo dhex baxay tiriyey gabaygii taariikhiga ahaa oo taariikhda galay oo oranayay saaxirkii kala guurnaye sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne kaas nasiib ka nasaa. Wuxuu ahaa halgan wadareed ay hoggaaminayeen xisbiyadii ay ka midka ahaayeen SNL, USP iyo SYL. Hankii iyo halgankii xariirta ahaa guushii la gaaray 26 Juun 1977 kadib markii aan dib u milicsano maxaa noo soo baxay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waxaa noo soo baxay laba dhacdooyin yaa noo soo baxay: dhacdo farxad leh oo aan soo marnay iyo dhacdo xanuun badan. Dhacdada farxadda lahayd waxay ahayd mid qurux iyo geesinimo xambaarsan, waxay ahayd mid gobonnimo iyo midnimo xambaarsan, iyo mid qaran Soomaalinimo xambaarsan. Tan labaad, dhacdada labaad waxay ahayd mid xanuun badan oo xambaarsan colaad iyo gunnimo, mid xambaarsan burbur, qaxootinimo, tahriib, xagjir, saboolnimo, qabyaalad iyo qabjab. Labadaas arrimood tan dambe in ay daboosho tan hore waa nasiib darro. Waxaa ka sii daran in dadka maanta jooga ay aqbaleen nasiib darradaas, ha u badnaadaan dhalinyaro oo markay arkaan xaaladu inay adag tahay tahriiba ama qaxooti noqda, ama qaarkood qoladan dhibka badan oo dhibkan ugu haysa ee u yartaan maskaxda ka xadaan, waxay ahayd dhalinyaradu inay noqdaan xooggii dalka, waxay dhalinyaradu ahayd inay noqdaan kuwii badbaadiya qaranimadooda iyo dowladnimadooda. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah in ehel Soomaali ehel wada ah oo wada dhashay iyo hilba aan kala go' lahayn, isla markaasna ay qaar yar oo kooban oo doonaya inay hayndaaf lagu kala hayaan. Walaalayaal, haddaba xuska 26 Juun waxaa walaalaheenna gobollada Waqooyi, dhalinyaro iyo waayeel
rag iyo dumarba aan ugu baaqayaa inay tahay mas-uuliyad inoo wada yaalla inaan dib u hanano qaranimadii iyo midnimadii dalkeenna iyo waddankeenna. Iyadoo taariikhdeenna dhow qaybteeda xanuunka iyo foolxumada leh ay tahay inaan ka gudubno si aan u gaarno mustaqbal ka wanaagsan kan maanta aan ku sugannahay. Walaalayaal, konton iyo toddoba guuradii 26-dii Juun waxay ku beegan tahay anigoo sanadkan ah madaxweynihii qaranka. Isla markaasna waxaan dib u xasuusanayaa dabaaldegyadii u dhacay doorashadii. Dabaaldegyadaas ay isugu soo baxeen ayna soo dhaweeyeen dhalinyaro fara badan, waayeel, rag iyo dumarba oo gobol kastoo Soomaaliyeed jooga. Waxay ahayd fariin hankeedu aad u weyn yahay, saldhigeeduna uu ahaa nabad iyo nolol, midnimo iyo cadaalad. Marka munaasabadan waxay tahay mid aad iyo aad noogu weyn ama ugu weyn taariikhdeenna, waxaana dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyeenayaa 27 guurada ka soo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed oo xora laga taagay dhul Soomaaliyeed. Waxaan dhabaalkayga hambalyada aan ku khatimayaa inaan soo xigto erayadii suugaanta ahaa ee ka ohaysay fanaanadii caanka ahayd oo aan wada jeclayn, Khatrad Daahir Cige. Waxaa tiriyey maansadaas Shukri Ganay. Erayadaasi waxay ahaayeen isma huri karo, hilib wada dhashayo hayb qura ayaan nahay. Isma huri karo, hilib wada dhashayo hayb qura ayaan nahay. Aniguna walaalaheen reer Soomaaliland, sidaasoo kale waxaan leeyahay walaalayaalow, isma huri karo, hilib wada dhashayo hayb qura ayaan nahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo! Soomaaliya ha midowdo!